magacaygu waxa weeyo adeer moosa sanadki hore aan tegay bisha tobnaan intay imaaday baroodaan ahaa soo gatay marka horeen iska baaray maba sii jijogan hore iska baaray marka cudurkaasaa naygu sheegay oo buro kansa qabtaa naygu sheegay oo cunaha meesha xadoonta iyo cunahaas ka yalaayeen xalka marka qaliin degdeg dahay waan katay ku karaan tegay wuu igu sheegay haddana marka wuxuu dhahay malagu qaraayo waxaa weyn yihiin waa inaan soo gubo haddana mid karaan tagnay haddana sidoo kale yiri wuxuu yihi waa in lagu gubo laguma qaraayo way diideen kuy labadeedaba isku raaceen xagga laguma qaraayo waa lagu gubayaa dadkana lay gubay marka adigu shan istaan u samaray marka wixii aragti iyo wixii daawo iyo wixii maada gubitaan iyo wax baartaan kulli waa dhammaaday hadda bishii lixaad ay ugu dambeysay dhakhtarka isaga ahaa marka mid kale ugu waraajiyey oo lixaad midkiba marka haddana baaritaan haddana u sugiyay wuxuu yihi anna baaritaankayga qaadayaa asna haddana u ibaaray buurta laba jeera beer la geliyey oo maaragtay la yidhi nafaaska intuu dhanyaan fiirnay inay dhaheen marka waxay dhaheen wixii maaragtay waa in la qalaa marka la imaawo lacag lix boqol oo kun ah lix kun oo dollar yay dhaheen keen anna waa awoodi waayey marka laba biloodan hadda aan dhakhtarlaan guriga joogay marka xanuunkii haddana waa igu saaciday marka aadan maarata u laceefay marka waxbana ma cuni kara waxbamana seexan kara marka markaan socod ahaana maarata socodku waa u dhib taagnada waaba kasii daranta waa inaan fadhiisto marka dhakhtarkii markuu saa yidhi anaga waxba awoodi waaye laba biloodan maarata iska joogay guriga iska joogay dad qaraabaan la joogaa marka lacagteydii iyo wixii islaan isyeeri way soo dhammaadeen haddana waxaan gacan ku haayo ma jirto markaan xanuunkii xoogaan u adkeysan waaye meeshii laba bilood iigu dhammaatay oo dhakhtarkiina lacagta iga sugaaya yaa maarata meesha lacagta soo cararay marka waxaa waa yaloo barxalay caawiyaan ku yiri marka sidaa darteed ayaan maarata aan cadda u imaadeen aan dhibkayga u sheegtay marka haddana waa dhibanahay muslimiinta meel kastoo joogaan walaalahay waxaan ka codsanaa inay cudurkaasaa laygu sheego la dhibanahay inay garab qabtaan ay ugu caawiyaan inu ilaahay barakeeyo cudurka kansarka waayo marka cudurkaas kansarka maarata aan la dhibanahay hadda maalindeed hataa meel gacantu iga soo baxay maarata wiil masaakiin oo wiil aan aqaano masaakiin anaa waxma haysta waxaana yidhi waxaan meel kale haddana ku faafaaya naga goyan dhahay haddana kaas haddana caawiya wixii iga gooyay marka waa cudurkaas kansarka hadda meel kaleo ka soo baxay marka waa sii faafa marka waxaan ka codsanaa maarata in liicawaan ka codsanaa cudurkaasaan la dhibanahay oo maarata salado badan ahaaya anigana hadda waxaa is arkay adigoo salad ka tegay dabanyaaqihiisaan isku arkay jirada inay weyn tahay oo maarata ay caadiyan aan isku arkay marka waan soo cararay intaana maalay baarali baaray dhowr istaanaan tegay oo badan oo waaweyn marka isku afay sheegeen marka cudurkaas ay sheegeen waa la baaray hili waa laga gooyay hilibkii aa la baaray marka waa la sheegay waa isagaa la yidhi marka kulli isku afay noqda hataa hilibkii la gooyay maarata hata waa la baaray oo adigu labaatan beri saddex isbuuc aan sugaa marka baaritaankii haddana waa imaadeen maxaa la yidhi waa isaga marka waxay kulli istaanla kuri cudurkaas waayay dhaheen marka cudurkaasaan la dhibanahay maarata oo waxba ka cuni karin oo la seexan karin anigana qof masaakiin aan ahay iska danyar oo ilmaheedana maarata hadda ilmaha ay shaqa haaya aan ahayn marka dad aad ula maarata oo danyaraan ahay oo waxba haysanin noodistaana kasoo jeedaa marka waxba ma heli karo waa qof iska masaakiin aan ahay oo ilaahay u baahan iyo muslim u baahan aan ahay marka waxba ma haysto waxba ma heli karo marka dhalinyaro waxaa lii caawiyay waxaa lii caawiyay inaa ilaahay imbarakay lix kun oo dollara laga rabaa oo la yidhi haddaa lixdaa ka keenin wax lagu qabanayo ma jirto anigana waxaan haaya ma jirto qof meel caadi kari maii ama socon kari qof dad aqaana maii marka guriga baa iska joogaa marka meel aan ka keenona malaha oon hadda garanayo malaha marka qof oo aad awood leh maarata oo aan hadda weel dhex kasoo raadin karna maihi marka aadan u dhibanahay marka cudurkaasaan la dhibanahay kansarka ah marka wuxuu iga yaallaa meeshan oo dhuunta iyo cunaha dhexdooda iga xabadka iyo cunaha dhexdooda iga yaallaa meel kale u ka soo baxay hadda mar dhow laiga qalay marka cudurkaasaa igu yaallo maarata aan ula dhibanahay sada maarata aan aada maarata aan hataa u hordayna cuntirada cunayna la dhibanahay oon u xanuunsanahay inay lii caawiyaan rabaa walaalahay muslimiinta meel kastay joogaan dal iyo dibid meel kastay joogaan dadka qaarka jecel dadka muslimiinta ah inay caawiyaanaan rabaa cudurkaas waa cudur xun oo cudur maarata muslimiinta iskugu gargaaraan ninka ilaahay wax siiyey oo qaarkii jecel ninka qaarkii jecel ilaahay wax siiyey ay soo caawiyaan qof masaakiin oo xanuunsan walaalkoodan ahay oo waxba haysanin oo waddan dheer ka imaaday oo meeshaanayta maarata ku xanuunsan oo maarata aada u xanuunsanan ahay waxba ma cuni kari ma seexan kari ma socon kari ma fadhiin kari siba maarata waa igu marka fadhigaa yaradada ay dhibaata maanta aadan xanuunsanaa fadhigaas yaradada way dhibaaya marka waxaan codsanaa maarata inaa ilaahay maarata aad xaggiisa aan inka kusoo ducoy idinka ilaahay fadhigiisa aad igu maarata iyo igu caawisiin dar ilaahay igu caawisiin
waxaan rabaa inaan caawiyo.